taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliya General Biixi oo uu hoggaaminayo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa kormeer indhindheen waxay ku sameeyeen jiidaha hore ee dagaalka ah ee ciidamada xoogga dalka kaga sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidamada iyo xubnaha kale ee saraakiisha ah ee socdaalkiisa ku welinayay ayaa kormeer indhindheen waxay ku tageen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay fariisin ciidan ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka General Biixi oo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya kula kulmay jiidda hore ee dagaalka ayaa waxa uu u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoona sheegay in ciidanka looga baahan yahay inay gutaan waajibaadka saaran. Taliyaha ayaa sheegay inaysan suurtagal marnaba ahayn in ciidanka ay ku milmaan qabyaaladda, islamarkaana ay u midoobaan sidii ay isaga caabin lahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Anugu waxaan soo gaaro raagaceelle iyo dhulkaan soo gaaray hal qof oo shacab aan qori haysan oo nabadgelyo ah, hal qof oo aan hal qori haysan, basoolad haysan, qorina wuxuu ku aruursanaa gacanta dowladda iyo gacanta ciidamada. Dhulkii sidaas ahay oo nabadgelyada ahay oo diinta haystay oon u malaynahayo dhul ka diin badan inay yar tahay, dadka inta ku soo duulay, ummaddii oo dhan hubka u wada dhiibay oo dagaalka geliyey oo cid walba gowracahaya, ma ayagaa islaamah mise annagaa islaamah? Annagaa islaamah. Annagu qofaan xaqdarre ku gowracaynaa ma jirto. Waxaa laydinka rabaa dalkiina inaad difaacataan. Dalka maxaa lagu difaaci karaa? Waa midnimo. Soomaaliya oo midaha dalka difaaci karta. Annaga oo askarinimada aan u dhaaranay ka run sheegnana waa difaaci karaa. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.